السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودة وهذا عشر كي تحناها برشا ذا Windows 10 ما انت وحنكو ايغينا عشر كان and Windows 10 Storage Management اما Maaraynta Kaydiyaha Windows 10 كا and سياتاسو سميسيد وحا تغي كدا اما جوشين كدا Start وحا تغي سا and Settings and System اياد جوشيني سا system marka tagtid waxaad gujinaysaa storage meeshaan qaybtan storage oranaysa ama kaydiyaha taas marka sameysid halkan kombiyuutarka wuxuu ku soo taxaya qaybaha kala duwan koow wuxuu soo saaraya in kaydiyahaaga koowaad ee kombiyuutarka ku xiran operating systemka uu ku xiran yahay iyo waxyaalaha isticmaalaya qaybaha kala duwan oo kaydiyahaas isticmaalaya iyo intay isticmaalayaan oo gigabaytada kan and computer ku xiran wuxuu ii sheegayaa computerka inuu yahay and kaydiyaha ku xiran 288 gigabyte and 127 gigabyte inaan isticmaalay 110 ay firaaqata aanan isticmaalin and halkan wuxuu ii sheegayaa apps ka computer ku xiran ama software ku xiran inay isticmaalayso 27 gigabyte and other people ama isticmaalayaasha computerka kale oo aan account-kan ahayn inay isticmaalayaan and 24 gigabyte and other folder 20 gig and temporary files ka or wa files ka or kumel gar ka or computer isaga is so download gareey ama computer isaga is save gareey si or America 3.38 gigabyte inuu yahay ayuu u sheegaya and adaraftu qayb kala duwan ina aragtido kulli qaybihiisa kala duwan oo computer wax ku kaydiyo meelo wax ku kaydiyo adaraftu waxa sameyn kara show more categories gujinaysa markaas ay ku soo baxayaan qaybaha kala duwan sida pictures desktop meel kasta oo computer wax ku kaydiyo iyo inta ay isticmaalayso kaydiyahaas ka isticmaalayso halkaas ayaad ka eegi kada and Windows 10 waxay ku timaadaa and storage sense oo ah qaab si automatica ama si iyada wax isku nadiifisa oo haddaad on ka dhigtid markaas aad xulan kadid and waxa aad rabtid inaad nadiifisid iyo waqtiga aad rabtid inaad nadiifisid si automatic ah marka adiga laga rabo inta tagtid inaad run gareysid laga ma rabo inaad adiga daadid laga ma rabo marka isaga istaaraya isaga is nadiifinaya adiga waxaad xulanaysa waqtiga iyo waxa aad rabtid inaad nadiifisid sida and folder ka and kumel gar ko kale temporary folder ka oo Windows ka wax kasta oo marka aad soo download gareysatay ama website marka soo booqatay waxyaalaha ku kaydiso waxyaalaha macnaha kumel gar ay ku kaydiso and marka hadda tabatid ama gujisid configure storage sense and marka hore on ka dhigtid by default ama sida system ku yimaado wuxuu oranayaa run storage sense marka on ka dhigtid weeyaa dad on ka dhigin marna ma run garay marna ma istaarayo mar wuxuu istaaraya sida default on hadda ka dhigtid oo sida ku dhaaftid markii computer-kaaga uu kaydiyihiisa yaraado uu si dhamaan rabo ayan wax badan ka harsanayn markaas ayuu bilaabayaa inuu istaaro oo marka nadiifiyo computer-ka marka waxa ka dhigi kana oo run garan kana oo daari kana daarid maalin kasta waa daari kada asbuuc kasta bil kasta sida adiga rabtid ama sida adiga ku haboona samayn kada inuu marka storage sensigaas uu istaaro markuu istaaro ka bacdi waxaad xulan kada en wuxuu nadiifinayo marka hadda halkan waxaan tusayaa faylada temporary file ku jira oo ka badan sodan bari kohor macna halkaas galay buu nadiifinayaa marka waa bedeli kadaa oo 30 ka bari waana ka yareyn kadaa waana ka badin kadaa ila 60 bari ka dhigi kadaa maal bari ama waxa oran kadaa haba taaban folder kaas oo never oran kadaa waliga ha taaban ha waxba ka tirtirin en waxa kala tirtiri kadaa downloads folder downloads ka waxa weey marka internet ka wax ka soo download gareysid oo file ama aad ka soo download gareysid waxay galayaan waxaas faylladaas oo dhan waxay galayaan en downloads folder marka waxaad samayn kadaa isagana waad nadiifin kadaa inta waqtiga adiga rabtid and afar iyo toban bari soddon bari lixdan bari sidii adiga ku haboon marka clean now haddaan dhaho markaas wuxuu samaynayaa hadduu istaaraya oo saas uu isku xii halkaas ku jira uu ku tirtirayaa and
markaan intaa ka gudubno qaybahan hoose halkan hoose wuxuu oranayaa a few storage usage on the other soo markaas kaydiyaal kale hadday kombyuutarkaga ku xiran yihiin aan c drive-ka ka ahayn iyagana waa halkan aad ka fiirin kadhaa oo hadda sida idiin muuqata kombyuutarkaga kaydiyo kale ah ku xiran oo ii sheegaya intaan isticmaalay 1.52 terabyte baan isticmaalay kaydiyahaas kale 304 gigabyte-na waa firaaqa ii tahay kan waa kan hore u aragnay waa kan kombyuutarka ku xiran haddaan gujiyo markaas wuxuu ii sheegayaa sidaan horey u aragnayba qaybaha kala duwan oo isticmaalay halkan waxaa ku cusub system reserved ama kombyuutarka operating system-ka kaydiyaha uu isticmaalayo ama qaybta intuu isticmaalay horey umayna arkin halkan aad ka arkaysa hadda oo markaa tagtid storage view-ga local storage view-ga markaa tagtid storage view-ga markaa tagtid ayaad ka arki kardhaa mar qaybtaas iyo qaybii hore aan hore usoo aragnay meeshaan ugu hooseyso refresh oranaysa waxa weeye haddii aad refreshka dhigtid wuxuu isku sameynayaa mar labaad wuxuu xisaabinayaa qaybaha kala duwan oo aad isticmaashay kaydiyaha gaan wuxuu kuu sheegay markii ugu dambeysay aad refresh garaysay ama uu xisaabiyey sida idin muuqata waxa weeye August 23, 2020 11:26 PM waana hadda haddaad kombyuutarkaga eegtaan saacaddiisa waa uun isku saacad hadda ayuu sameeyey calculation-kaas markaan taas ka gudubno qaybta ka hooseysa halkaan odhanaysa change where new content is saved micnaheeda waxa weeye waxaad bedeli kadhaa markaad file cusub kombyuter ku xidhid ama software cusub ku xidhid meesha uu c drive-ka uu ka isticmaalayo inaad drive kale isticmaashid ama kaydiyo kale aad isticmaashid oo markaan dhaho change where new content is saved bedel meesha waxyaalaha cusub ay ku xirmayaan waxaa sameyn kadhaa hadda sida idin muuqata waa c drive applicationska c drive ay ku xirmayaan marka waxaan sameyn karaa waan bedeli karaa oo kaydiyo kale ayaan ku kaydin karaa waxyaalahaas cusub marka kaydiye oo externala ama kombyuutarka bannaan kaga xiran ma haboona inaad softwareka ku xidhid waayo softwareka markaad kaydiye ku xidhidaa ka fudhid markaa uku shaqaynayso markaad softwareka bedelaysa waa inuu kaydiyahaas ahaadaa mid internala oo kombyuutar gudaha kaga xiran waxyaalihii kale waa bedeli kadhaa hadda meesha documentsko kale way bedeli kadhaa oo external iyo internal karabtid baad ku xiri kadhaa ku bedeli kadhaa marka inkastoo ayanba haboonayn waxyaalahan inaad external aad u bedeshid oo internal gudaha kaydiyo ku xiran ayaa haboon inaad ku kaydisid waxyaalahan qaybahan kala duwan waxaa bedeli kadhaa documentyada meesha kuugu seefgareynayo muusiga sawirada iyo waxyaalihii kaloo lamid oo dhan kulli waa bedeli kadhaa marka mid walba waa keli garaynaysaa karabtid ayaad ku bedeli kadhaa taas haddaan ku gudubno storage management ama manage storage space disk video kale ayaan kan ku fiirinaynaa maadaama uu xoogaa more advance uu yahay halkan waxay kuu fududeynaysaa inaad hal dhowr kaydiye ah hal kaydiye ka dhigtid macnaha shan kaydiyo kale ama saddex kaydiye ama laba kaydiye ayaad isku daraysaa si ay hal u noqdaan markaas sidii markii mid u dhaco kale kan kale aad u isticmaashid meeshaan hoose oranaysa optimized drive micnaheeda ay tahay hagaajinta kaydiyaha markaan gujiyo waxaan samayn karaa hadda operating system-yadii hore waxay lahaan jireen waxa la dhaho defragment marka windows 10 defragment waxay ku bedeshay optimize oo waxay isku duwaysaa ama isku hagaajinaysaa waxyaalaha kombyuutarkaga ku xiran si uu markaas shaqayntiisa kombyuutarka u fiicnaato marka hadda sida halkaa idinku muuqata markii ugu dambeysay oo aan raangareeyey tana sida caadiga aba waxa weeye si oromaarika ayuu u raangareeyaa oo adigaan ogeyn ayuuba isagaa istaara marka markaa rabtidna waa daari kadhaa August 11 ayay ahayd markii ugu dambeysay 2020 hadda waxaan joognaa August 23, 2020 kahor buu istaaray marka haddaad kaa rabtid aad gujin kadhaa ama kaydiyaha rabtid
markaas aad oranaysaa optimize marka uu isku fiirinayaa waxyaalaha kombiyuutarka xiran uu isku duwayaa wixii isla uu isu geynayaa markaas kombiyuutarka shaqadiisa iyo qaabku u shaqeynayo ayaa bedel ayuu macnaha isku duwayaa isku bedelayaa oo qaabku u shaqeynayaa ayaa hagaagaya markaas meeshan hoose wuxuu ii sheegayaa waqtiga uu daarmayo marka sidaad ii muuqata halkan week kasta waxaan leeyahay inuu daarmo buu hadda siduu yahay weye waana sida defaultiga week kasta optimize wuu istaaraa si uu isugu duwo wixii isleh markaan bedel idho waan bedeli karaa oo waxaan samayn karaa meesha week kasta uu ka yahay waxaan ka dhigi karaa maalin kasta inuu sameeyo ama bil kasta laakiin sida haboonba inuu siduu yahay yaa u dhaaftid ba haboon haddii aadan marka adiga rabin inuu mar walba uu saa sameeyo bicause markuu sameeyo optimizekaas uu kombiyuutarka uu istaaro uu cuslaadaa marka maalin kasta haddaad daadid waxaa laga yaabaa inaa markaas uu shaqeynayo uu kaa cuslaado marka weekiiba hal mar haddaad ka dhigtid waa wax haboon weye marka intaas ayaan ku joojinaynaa videogan clipkan.